أكون كرسيان ويسو قبقابيان ورور كيسو تقا سحفيين تا سوماليه دا يا لو قبتي قار كمي دا قبداها ورياشا يكاو لغلها عاسمة دا دولة دا قل مدو قيدو سمريب أكون سويدار سيان وحدا فري وزير كا وزارة دا ورفافين تا بقن كي دلحيس كا دولة دا قل مدو مدونة أحمد شرف لقلي وعاسي دو كلا قوبتيو كاها قدوم يها ورور كيسو تقا سحفيين تا سوماليه أبادر عبد قادر علمي هانتي دورها قود قل مدو مدونة حاشي عثمان محمد وزير كوحيانك وزارة دا شغادة يا شغالها يا قلمدوغ محمد نور ديني عبنك السعودي مامول كعاسمة دا قلمدوغ يدو سمرراب إيا مزوليين كلا وقهرين وحقوب تكهل اللي قدوم يها أرور كيسو تقا صحفيين تا الصومالية دا يفوسيج أبادر عبد قادر علمي إساقونا فافاهين كبحيي نوعا توبر كان إيا عشرة دا لغو براندونو توبر كان وحو كمي ديحي توبر الدورة waan hore ugu soo qabannay gobolada dalka oo dhan waana toobar kor loogu qaadayo laguna kobcinayo aqoonta gabdhaha saxafiinta ee guud ahaan Soomaaliya runtii toobarkan wuxuu awooda saarayaa ama lagu baranayaa inta uu socdo muuqaal duubista iyo jarjarida runtii waxaan u aragnaa inay gabdhuhu muhiim u yihiin in wax soo saarka warbaahinta dalka ay qayb ka noqdaan sidaas daraadeed waxaan dooranay sanadkan markii barnaamijyada aan diyaarinaynay in aan awoodo saarno kor u qaadista aqoonta gabdhaha saxafiinta waxaan hore u tagnay magaalooyinka Garoowe Jowhar Baydhabo Kismaayo oo dhammaan ah magaalada madaxyada maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan ruusamareeb waxa ka mid tahay meelaha aan u qorsheynay dabcan magaaladan waxaan u dooranay maadaama aan maamul goboleedada kale ee dalka aan dooranay magaalada madaxyadooda saasaan u dooranay waxaan rajaynaynaa tababaradeena kale inaan tagno gobolada kale ee Galmudug Bashiir Maxamed Salaad oo ah afayeenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa bogaadiyay aqoon kororsigan isagoona si gaar ah ugu mahadceliyay ururka isu taga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FUSAJ maanta aad bay farxad noogu tahay runtii inaan ka soo qayb galno tababarkan sare lagu qaadayo cilmiga gabdhaha ee saxafiyiinta ah ee ka howlgala caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb isla markaana lagu barayo gabdhaha ee saxafiyiinta ah waxyaabo la xiriira sidii shaqada ay hayaan ama ay deegaanka iyo dadkaba u hayaan ay u horumari lahaayeen oo ay ka mid tahay sida muuqaalka loo soo duubo sida loo qurxiyo sida loo jarjaro sida loo adeegsado iyadoo la raacayo anshaxa iyo hababka loogu talagalay in marka la rabo dad in wax loo gudbiyo ama wax loo sheego la adeegsanayo cilmiga saxafadda aad baan ugu faraxsannahay runtii inagu ka maamul ahaan arrinkaasi waxay naga saacidaysaa in aanu isku soo dhawaano oo aan mar walba si wadajir ah aanu u wada shaqayno gabdhaha ee saxafiyiinta ah ee ka howlgala caasimadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa isna goobta ka hadlay annaga waxaan wadnaa sharciga shaqaalaha dowladda Galmudug meel fiican u maraa dabcan dumarka ama saxaafaduna waxay ku leeyihiin door fiican ay ku leeyihiin shaqaalaysiinta gabdhaha ama shaqaalaysiinta saxaafadda waan la soo wadaagi doonaa hadda qaybi kale bulshada aan waxaan la wadnaa talagelin ama tala soo jeedin idinkana waa idinku imaan doontaa insha allahu tacaala midna waa idinkaga dardaarmaa waxaan arki jirnay wariye inta dembi gala loo qaado wariyaha xaq dhow waxaa la rabaa saxaafaddu waa laba seef la yiraahdaa xumaantana waa guytaqaan xumaanta samaantana waa guytaqaana qofka saxafiga waxaa la rabaa wadaniyadiisa inuu ilaaliyo islaanimadiisa ilaaliyo dowladda ilaaliyo shacabka ilaaliyo waa loo baahan yahay waxa jira wax runacdoo arkay hadday qaranka wax u dhimayaan ama amniga wax u dhimayaan ama diinta islaamka wax u dhimayaan inaan la sheegin xaashi cusmaan maxamed hanti dhowraha guud ee galmudug ayaa bogaadiyay kor u qaadista aqoonta gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Munaasibaddan dahfurka aqooneed ee gabdhaha da'yarta ah ku baranayaan saxaafadda hore waxaa loo dhigi jiray gabar waxbar waa qaran waxbar.
waa fursad wanaagsan waa aragti wanaagsan kuwa dambana inay ku daysadaan rajaynayna ama wiilal ha ahaadaan ama gabdho ha ahaadaan si loo helo dad professionala shaqada ay qabanayaanna aqoon dhammaystiran u leh wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda galmudug mudane axmed sharaf lagle oo dah furay aqoon kororsigan ayaa gabdhaha ka faa'iideysanaya tababarka ku dhiirigeliyay shaqada ay u hayaan bulshada deegaanka isagoona wasiirku gabdhaha wariyaasha kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan horumarka ka bilowday galmudug waxaan barakaad ruuntii waa farxad weyn 20 xumlood oo suxufiyiina oo magaalada dhoosamareeb kaliya jooga iyadaan deegaanka intii kala dhanaayd ay dhimay yihiin aan hubo in badan ka badan ay joogto in ayuu qaasa loo sameeyo tababar wax muhiimad leh mihnadaha ama waxa bilaadanku barto saxaafaddu waxay ka mid tahay qaybaha aan lacagta laga raadin ama aan lacag laga helin bilaadanku wuxuu nool yahay inuu magac helo uma noola magac marka waxyaalo badan lagu helaa inaad madaxweyne noqoto inaad ciyaal noqoto haddii ilaahay kuruu sheekh weyn inaad noqoto qof taajira saxaafaddu waa ka caansan tahay waxoo dhan qofkaasi dadka soomaalida taqaaniin oo ugu caansan oo xataa madaxweynaha ka caansan waa suxufiyiin weyn hebel iyo hebel imisaad ina araga maqasheed ma aha lacag lahaayeen waxay kalaay waxa weeye waxay ka run sheegeen oo xirfadoodii saxaafadnimo kalsoonida geesinimada aqoonta sharafta xurmada afkiina ku xiranta haddaad laakiin u adeegsataan sida fadhi ku dirirka sida haddii ilaa kuri qabyaalada sida aan macnaha lahayn cunto ku doontaan weligii laydi maqli maayo meesha ilaasa gaashara ku dilaysaa magacii loosu dhacay waxaa soo arta waxaa laydi baraay waxaan rabaa wasaaraddu albaabkeedu waa idin furan yahay haddii adigka dhan shaqo laydin waayo waxaan ku wada shaqaynaynaa sida anagu waa ku shaqayna si volunteer ku shaqaynaysa wixii shaqo bannaan 70% gabdhaha iskale telefishinkii dowladda galmudug waa furan yahay waa laga baahinaya qof waliba kilibku keeno aan ku qadarinayna qof waliba wadaniyaddu halkaasi ka bilaabanaysa cidna marti uga noqon masaalaha wasiirka ah telefishinkay dhisaysaa dowladda ay dhisaysaa adiga la ogaanaya inaad awood idin ku jirto waxay noqonaysaa inaan shaqo ina barin waxay noqonaysaa inaan idinku barto ilaa suxufiyiintiin tababarkan oo socon doona muddo 2 bari ah waxaa ka faa'iideysanaya 20 ka mid a gabdhaha suxufiyiinta ah ee ka howlgala caasimada dowladda galmudug ee dhuusamareeb maxamed cabduqaadir zilfa galmudug tv